abaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya ee culimadu isku waafaqsan tahay waa 7 qodob. qodobka u horeeya waxa weeyaan cunto iyo cabitaan uu qofku si kas ah oo bareera wax u cuno wax u cabo. haddii qofku isagoo aan halmaansanayn oo aan lagu dirqin oo lagu khasbin uu wax cabo oo wax cuno maalin Ramadaan soontiisii waa buraysaa, waana uu soo qallaynayaa maalinta uu afuray intay cadceedu ka dhacaysana uu afhaysanayaa qofkaasi. qodobka labaad ee buriya soonta waxa weeyaan waa galmada uu qofku sameeyo maalin Ramadaan, waana ka ugu daran waxyaabaha mufatiraadka ah ee wax afuriya waxa ugu daran weeye, oo waayo isagu kafaara gudkiisa ka culus kuwa kale oo dhan. qofkaasi galmada uu samaynaya ama xaaraan ha noqoto ama mid xalaal ah oo xaaskiisii ha noqoto, iyadoo ay sinadu markii horeba ceeb iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur tahay oo xalaal aan ahayn oo muxaram ilaahay diinihiisa dhan ku tahay, haddana qofkii soomanaa hadduu maalintii sameeyo dunuub waaweyn buu ilaahay ka galay subxaanahu wa tacaala. qofkii soomanaa hadduu xaaskiisii xalaasha u galmoodana sidaas si lamida dembi weyn buu ilaahay ka galay maalin Ramadaan, soontiisii waa jabaysaa. waxaa laga rabaa inuu maalintaa uu soonka jibiyey soo qalleeyo, waxaa laga rabaa in uu ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, u toobad keeno, istikfaar ilaahay u sameeyo, inuu waxaa laga rabaa kafaara guto. rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam timaha iska rifrifaya, dhabanada iska dhirdhirbaaxaya, waan halaagsamay ku qowlaya. markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi war maxaa ku halaagay? markaasuu wuxuu yidhi xaaskaygii baa maalin Ramadaan aan u galmooday. markaasaa nebigu sallallahu calayhi wasallam 3 qodob oo kafaara gud ah buu u soo jeediyey kolba kii uu awoodi karo. midda koowaad, qoor ma xorayn kartaa? maanta addoon la xoreeyaa ma jiro, ma awoodi kare ayuu yidhi. marka qofku waxaa laga rabaa oo 2 qodob ee kale inuu mid sameeyo. 2 bilood oo xidhiidhuu soomayaa maalin qura ma afurayo oo kafaara gud ah. ramadaantu markay dhammaato bilaabaya inuu xanuunsado ama maalin soonkeedu aanu bannaanayn oo ciida inuu ku soo beegmo mooyaane maalin ma afuri karo. hadduu kas u afurana wuu soo bilaabayaa tiradii hore meesha way ka baxaysaa. haddaanu awoodi karin 60 maskiin buu hal mar quudinayaa oo mid walba wuxuu siinayaa nisfu saacin, saac barhkii buu siinayaa ama kiilo iyo rubuc raashin uu bixinayaa oo siinayaa qof kasta. taasi waxa weeye waa kafaara gudka uu la imanayo, allana waa u toobad keenaya subxaanahu wa tacaala. waxaa ka mida waxyaabaha haddii alla idmayo